waxay dabareer tooreysa ka markii wafti balaaran oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xisbi haakimka xiligan Soomaaliland ka arimiye ee kulmiye ay socdaan lagu boqoleen deegaanada dhanka wuqooyi kaga began magaalada Hargeysa taasii oo jeedada guud ee dowladooda gaar ahaan ee daarnayd ku wacyigelinta shacabiga deegaanadan ku dhaqan qaadashada kaarka cod bixinta doorashada oo waqti yar oo kooban xiligan ka arsantay xiligii loo qoondeeyay inay ka bilaabanto deegaanada gobolada Togdheer iyo gobolka Maradiche deegaan tira badan oo aan socdaal ku sii marnay waxay indhahaygu qabanayeen raxmaad ka ebe oo deegaanadan si weyn u maasheeyay halkani waa deegaanka degmada Dar es Salaam oo wuqooyi kaga began magaalada Hargeysa qiyaasana u jirta inaan ka yareyn 30 km waana goobaha si weyn dadku isugu sii diyaariyeen soo dhaweynta waftigan xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ka socda halkan ina waa goob fagaara oo si weyn loo sii bilay loona diyaariyey in waftigu uga khudbadeeyaan shacabiga deegaanadan ku dhaqan iyagoona ka dhaadhicinay qaadashada kaarka cod bixinta soo dhaweynta diiran ee waftigu halkan kala kulmeen kadib waxaa halka hadal kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye u qaabilsanaa isla degmada Dar es Salaam oo dhankooda erya soo dhaweyna iyo dhiirigelin shacabiga u jeediyey runtii degmadani waa degmo xisbiga kulmiye isagoo mucaarada ku muquunaysay xisbigii udub oo awooddoodii iyo milkahoogiiba siisay xisbiga kulmiye mahadnaq ballaaran u jeedinayaa xafladdan laga taakuleeyay oo wax nagala qabtay maareeyaha biyaha waxaan leenahay jir oo joog oo ilaahay ha ku taayo saabax noola qabatay waa intaa kadib dankooda hadalka isaga daba maray xubna ka mid ah waftigii maxamed cali daarood maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa faysal cali sheekh agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland iyo axmed cali dable maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa qof aan kaarsidani xusbina waxba tari maayo degmadana waxba tari maayo Dar es Salaam ee waxaan isku ognahay beertaydan daayeerka ka cishanaya oo kaarka loo qaadan waaya oo doorashada loo geli waaya waxaan idin leeyahay kaarka qaata waxa laga yaabaa 5 sano ama ka badan in aanu qofku fursad yeelan laakiin fursad maalinta uu codkiisa bixinayo oo kaliya ayuu leeyahay fursadna wuxuu ku heli karaa inuu kaarkii cod bixinta maanta sidii openka ahayd ee freega ahayd maaha kaar baa la qaadanayaa kaarkaasi maaha oo kaliya madaxtooyada waa kii golaha deegaanka aynu ku ciil bixi lahayn waa kii baarlamaanka ee aynu deegaan ahaan ku ciil bixi lahayn waa kii madaxtooyada aynu deegaan ahaan ku ciil bixi lahayn saddex duba waxay ku xidhan yihiin kaarka maanta aynu qaadanayna sabtida bilaabmaya dalada ruweyda aad baan u salaamayaa runtii waa dalad aad u firfircoon waxqabad badan leh aadna waan ugu faraxsanahay maanta inay haweenihii Dar es Salaam isku raacaan inay midoobaan oo ay masiirkooda ka taliyaan maanta waxaa lagu tartamayaa waa mustaqbalkii waddanka waa masiirkii ummadda waa goonistaaga Soomaaliland ee wax kale laguma tartamayo Dar es Salaam iyadoo dhan meel bay tahay waa la wada ogyahay waa xisbiga kulmiye waxay taageersantahay mujaahidkeena Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oo maanta degmadu tahay ta sharaxan iyadoo maanta degmada sharaxan gobolka Hargeysa sharaxan yaani arrinka doorashadu ma arrin iska ciyaara waa arrin taaban iyo mustaqbalkaaga shaqsiga mustaqbalkii caruurtaada waxbarashadii caruurtaada mustaqbalka Soomaaliland dhammaantiinba marka waxa waajiba waa in la wada qaato kaarka dhankooda waxaa erayay kooban ku cabiray dareenkooda iyo sidoo kale ujeeddada socdaalkoodu daaran yahay xubna ka mid ah madaxdii ka socotay xisbi xaakimka kulmiye iyaguna shacabiga si weyn ugu dhiirigeliyay qaadashada kaarka cod bixinta doorashada gudoomiyaha gobolka Maradiche ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye maxamed iidin biil gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye canab cumar ilaaye waxay jiray dad imika 100 qof oo hadana dowlad noqday ba adduunka jooga intaasoo waxbaynu horta iska leenahay macdantii iska dhaaf macdantii weli maynaan u dhicin bal intaas aanaynu marin karayn oo dunidu kuma jeeran doontaa oo ay ku iman doontaa oo adiga lagu shaxaadi kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u heelay cidda doonaysa baad tahay qof u heelay cidda doonaysa baad tahay soo ma doonaynaa inuu Muuse soo baxo ma doonaynaa hortu ma doonaynaa inuu soo baxo Muuse waxaan ugu heli karnaa kaarka aan qaadan wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Hadare ayaa guntii gunaanadkii isla munaasabadan soo abmeeray isagoona eraya kooban ku ganay shacabigii tirada badnaa ee duganaya dhawaaqa masuuliyiinta u soo boqolay ee socdaalka kula jooga tahay waad haysataa dadka intii qaatay haddii aanaynu kaarkii ku bedelanin
dad badan baa waxay soo miiga jooga ama banaanka jooga oo mooday inay diiwaangelintii sameeyeen dabeytay maalinta diiwaangelinta dhacdo ee la foodayo iman doona warqadaas shaqeyn mayso waxay shaqeyn doontaa waxay shaqeyn doontaa sabtida marka laga bilaabo komishiga wuxuu bilaabayaa degmooyinka goobii wiiro keenaya way ka fududahay sidii hore tii hore waxay ahayd maalinta dhan kuiba taagnaanaysay waqtiga dheeraa kombuyuutar baa la isticmaalayay layr buu u baahnaa mar buu layrku tegayay maanta way ka fududahay هل دقيقة بوقف كو قادة هل دقيقة وحاو ستان كيدا غاركا أمودان هل ما شرفيد مسوين تلقو ما موسي كسوكو إن هل كا شعبيجي كسوقيب غالي زوين أيو ببينيين عالان كاسبيجا كل مية او غاركا وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تيفيق عالمي جيسو مالي الكيبل مغالا درقيتا